هذا الذي معانا سهر تشوك سيغان كهبا نفتيدي عساوي يشيك كذان هذا الذي معانا سهر تشوك سيغان كهبا نفتيدي kadib aan idin wadaay gabadha waxay igu tahay walaal macaan waan kula talinayaa taran ku siinayaa waan dhegaystay qof wanaagsan baahed waxay igu tahay walaalo waan ku jecelahay bahad wadado taladeeda meel qaadanaa kasoo wada jawaabo waxay igu tahay walaalo maxay tooyeen inan baa tahay aad iyo aad u qurux badan inan yar baa tahay cankan baa tahay wallaahi bilaahi walaalo haddaan anigu adiga ahaan lahaa bosishinkaaga ku jiri lahaa maanta afartan nin ayaan guursan lahaa bay tiri madaxa ka jari lahaa ma fahanteen yaa waxay igu tiri kan hadduu imika kuxmaado eri next monthska mid soo xarayso guurso bay tiri waxaa kaa galay meherso boqolaal madaxa ka jir bay tiri historiga dheg bay igu tiri gabadhaas yaa baa ilaahay sugagdamsaamudhegaxkuli yaa maxaa dhaaday marka dadow me waxay idinla tahay inaan boqolaal madaxa ka jaro oo aan khalkhalo oo aan saliid cad iyo tamadooba isku sii marka inantaasi waxaan ku ri taladaasay siisay qofka bulaadankaana maskaxdiisa laguma ciyaaro raygiisa laguma ciyaaro laguma qoslo kulleyadu waa say soo jeedisay laakiinse aniga runtii aad iyo aad ba iga yaabisay waayo afartan nin oo aan guursadaa
wax faa'iido ah oo benefit aan ka helay isku dhinaysa ma jirto in magacaygu ku khalkhalo in aan anigu ku khalkhalo in ma taqaanay uu liis uu magacaygu magacaysay sadar la igu yiraado nin baa furay wax faa'iido ah oo iga soo kordhay oo aan ka helayna ma jirto ba yaraatee halkan ka raadin lahaa mid fiican oo aan faaco oo aniga ma taqaanay idar yeelo oo naftayda wax ku soo kordhiyo oo shakhsiyad laho damir laho ma aragtay in wanaagsan halkan anigu ka raadin lahaa oo aan ka ku eekan lahaa ama aan la joog lahaa rest of my life inaan afartan nin yacni bugi iskaga sii qaribo oo aan afartan nin marba mid u boodo oo marba mid guursado oo midba mid furo oo marba mid waxaan u arkaa saliidda cadeed iyo timidow in aad isku sii daysi baan u arkaa marka aanu ma rabo inaan saliidda cad iyo timidow taas waa aniga raygayga iyo sa aniga la tahay waxa jira hablo farabadan oo ay ma taqaanaa iga raya duwan oo ma taqaanaa guursada oo doon jecel inay guursadaan marka iyagana dadkooda waan ku ixtiraamayaa laakiin kani waa aniga raygayga inaan ma taqaanaa aanan ragga faraha badan leela guursanayaa ee la furayaa ee la guursanayaa la furayaa la guursanayaa in khalkhalan laga sii qaado oo mid walba uu kaaga sii tegay xanuunkiisii dhibaatadiisii khalkhalkiisii mid aan boo kaaga sii tegayn ma jirto mid walba markuu kuu soo hoydo uu kula joogo wuxuu kaaga tegaya in xumaana boog buu kaaga tegaya boogtaasi aday kugu hadhaysaa xasuustaasi aday kugu hadhaysaa so way destroying yourself naftaada maxaad u dhistori garanaysaa u urursanaysaa intaasoo boogod intaasoo xanuun oo marka dambe aad kala garan weydeedkeebaa boogtan lahaa kanaal lahaa magse kanaal lahaa aad kala garan weydeed runtii aniga waxay ila tahay inay tahay arrin aad iyo aad u qariban guursada idma lahi ha guursanina laakiinse guurkaa guursanaysaan ka fiirsada dee oo ha noqdo guura marka runtii inantii markay intaa igu tiri daxbaan isweydaarsada dabcan ilaa intaa dhegaysa dhegaysa maan dhigine wax guri walba maxaad ku keentay markaa inaad afartan nin aad door bidid aad taladid malin walba mid baan guursanaya oo baxaya mid baan guursanaya oo baxaya aanaan oncare harles baan ahay waxba igama gelin kii soo gala kii baxa aroncare waxayaa wacaynkaas oo kale maxaad kukeenta baan kuri walaalo oo kugu kalifay waxay igu kalifay waxa weyaan bayti walaalo maxay tahay nin walba markuu iga baxo waxaan deg deg u doontaa isla markiiba inaan ninaan ku madax jabiyo aan helo ma fahantay waayo ninkii hore ee baxay ayay ka cadhaysiinaysaa marka miday ku madax bajabiso ayay raatinaysaa that's why waxay tahay aan nimanka faraha badan le u guursaday because mid walba wuxuu dareemayaa in ma taqaanaa aan saga meshuu fadhiyo ama uu iga guulaystay marka waxaan tusayaa inaan madax jabiyey oo aana waxba u noqon marka waa inaan saa awgeed aan ninkala raadiyaa aan ku madax jabiyo dabaa wax ila khaldan bay ila tahay aniga runtii inaad qof bila aadana naftaada destroy uga dhigtid saad ugu madax jabisay ama qof bila aadana marka soomaaliya waxaa jira hablo fara badan caynkaasoo kalaa naftooda halaq mareen ugu rida oo siday qof kaloo bila aadana ay u eegayaan marka waxa layaad qofkii kale bila aadanka ayaad baqiimaysa gabaad baqiimaysaa qiimo u yeeshay marka naftaada intaad qaaday hog riday halaq mareen ayaad naftaadii ku riday because of qof kale ayaa reactionkiisa rabaa iyo siduu dareemo maxaa kaa galay wuxuu dareemayaa adigii baaba naftaadii halis ku riday marka waxaan leeyahay naftiina daryeela take care yourself naftaada mar walba daryeel qof kale wuxuu dareemayay iyo wuxuu filgaraynayo ha eega nin badan leeyahay waxaan ku ihi ilaah baan ku dhaartay bahal ayaabisa igu sabooday wixii mooday walaashii haddaan feer ku dhuftana xawayaanka ilaahay baa la oranaya waa weydishay marka waxaa umalee ay baa igu sabooday rasoorey marka naftiina ha ku ridinina hadh ha ku ridinina naftiina hoog ha ku ridinina naftiina ma taqaanaa ee halaag ha ugu ridinina nin baa raba hadduu dhuganto gel qabo ma dhadhamiyo geedaha u gudan eesha dhuubtaay anacodu uurkanigu dhacay wa mid la eegu dhaabo waba la eeg